buxuurka baabuurta warshadaha qiiqa gubidda dhirta iyo waxyaabo kale oo badan ayaa saameeya hawada aynu ku neefsanno iyo caafimaadkeenna tayada hawadu way isbeddeshaa mar walba minnesota oo dhan waad ka badbaadi kartaa saamaynta hawada wasakhda ah haddii aad mar walba eegtid ogaalka tayada hawada ee loo yaqaan AQI marka ay orange tahayna tayada hawadu way xun tahay oo uma fiicna dadka qaba xanuunada sida wadna xanuunka cudurka sambabada dadka waaweyn iyo carruurta yaryar iyo weliba dadka culculus iyo kuwa ka shaqeeya shaqooyinka u baahan qaadista shayada culculus haddii aad tahay dadka khatarta ku sugan taxadir haddii ay AQI tahay midab casaana tayada hawadu way u xun tahay qof walba oo khatar ayay inoo wada tahay dhammaanteenba sidaa darteed hawlgalkaaga yaree oo iska ilaali culayska iyo jimicsiga badan sida ugu habboon ee loo heli karaa hawo nadiifahi waa iyada oo la yareeyo waxyaabaha hawada wasakheeya waadna ka mid noqon kartaa tallaabooyinka yaryar ee isbeddelka yaree kaxaysiga gaadhiga waxaa yaraanaya gubidda gaasta iyo qiiqa uu hawada ku sii daynayo isticmaal tamar yar aynu ka wada shaqayno sidii aynu u yarayn lahayn bukhuurka hawada wasakheeya isticmaal habka AQI si aad u ogaato tayada hawada mar walba oo aad ammaan u ahaatid wixii macluumaad dheeraada booqo boggan internetka